waxaa faras magaalaha magaalada Jabuuti laga furay xarunta suuqgeynta iyo qaybinta wax soo saarka warshadda sharaabka iyo caanaha ee Duuda. Xaruntaasi ayaa waxaa furay ganacsade Cabdillaahi Ciise Suldaan oo ka mid ah ganacsatada reer Jabuuti. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga Mudane Xasan Xumad Ibraahim, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwo Hinda Jaamac Xirse Gaani, wasiirka arrimaha bulshada ee Jabuuti Marwo Muna Cismaan Aadan, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Jabuuti Marwo Muumina Xumad, iyo Xasna Xumad oo ka socotay ururka haweenweynaha qaranka, iyo weliba marti sharaf kale oo aad u badnaa oo ay ka mid ahaayeen safiiro, xildhibaano, ganacsato iyo haldoor badan oo ka mid ah shacabiga reer Jabuuti. Dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ku dheeraadeen muhiimadda warshadaynta iyo wax soo saarka dalku u leeyahay kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo horumarka dalka. Waddanka Jabuuti oo lagaga hadlo afaf badan oo kala duwan ayaa xafladan waxaa lagu baahiyey luqadaha Faransiiska, Carabiga, Anfariga iyo Soomaaliga, taasoo ujeedada ka dambeysay ahayd inaan fariintu cidna seegin. Dadkii xafladaasi ka soo qayb galay waxay si miisaan leh isugu daba mareen inay u hambalyeeyaan dhallinyaradii maalkooda, maskaxdooda iyo muruqoodaba ku maalgelisay dalkooda ee warshadan ka unkay duleedka magaalada Jabuuti. Waxay kale oo si aada ugu mahadnaqeen ganacsade Cabdillaahi Ciise oo isna gartay inuu dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, furayna ah xaruntan qaybinta iyo suuqgeynta ee wax soo saarka warshadda Duuda. Wasiir Muna Cismaan Aadan oo ka mid ahay dadkii halkaasi ka hadlay ayaa aad ugu dheeraatay iyadoo si qiiro leh u muujinaysay in loo baahan yahay in shacabiga reer Jabuutina ay dhiirigeliyaan wax soo saarka dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana ay tahay waajib wadaninimo. Aniga horta shaqsi ahaan maanta farxad gaaray ii tahay, xukuumaddana farxad bay u tahay, shicibka reer Jabuutina farxad bay u tahay maanta inaan halkan iskugu imanno oon ku furno warshad waddaniya ay dhallinyari soo samaysay oo lasoo hirgeliyey intii tallaabo lasoo qaaday na soo qaaday alxamdulillah rabbilcaalamiin. Maantana shucuurta iyo xoogan joogitaanka muujinteedani waxaan u malaynayaa inaad aan ku faraxsanaano horta inaan reer Jabuuti ahaano, inaan ku faraxsanaano inaan dalkayaga horumarkiisa ka shaqayno, dadkayagana aan dhiirigelin muuqata aan tusno. Horta ani aad baan u faraxsanahay, ininkuna waxaan u maleyn sidaasi leeg inaad tihiin. Inaan horta nidhaahno waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo, ha biiriyo, ha ballaadhiyo. Waxaan u malaynayaa dalka reer Jabuutina in lagu boogaadiyo oo lagu dhiirigeliyo ina wixii waddanka laga sameeyo ee khayraadka waddanku soo saaray inaa la horumariyo oo la fadalo oo la isticmaalo oo wixii kale dibadda nooga soo galaya aan ka horreysiino ayaa waajib nagu ah. Dadkana aan ka leenahay walaalahayo, waxaan u malayn inay farxadiini geliso weeye marka la arko wax Jabuuti ka soo baxay inay dadkeedu isticmaalaan. Marka taa shicibka reer Jabuuti baan ku boogaadinayaa oona leeyahay kii hadlaba ha iska hadlay, anaku waan aaminsannahay, ininkuna waa inaad aaminsanaatiin haddii aad leedahay. Dadkii xafladaasi ku sugnaa ayaa waxaa ka muuqday farxad iyo nashaad ay ku soo dhaweynayaan warshadda iyo wax soo saarkeeda oo ay ku kordhisay caanaha yaahuurka ama yogurka loo yaqaano, ama caana fadhiyada kala duwan ee khudaarta lagu daro, iyo weliba ceerta saafiga. Wasiiradii goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isku raacsanaa in siyaasadda dowladdu tahay in gacan buuxda la siiyo guud ahaanba cid kasta oo maal gashanaysa dalkooda, gaar ahaan dadka reer Jabuuti. Warshadayntuna ay tahay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda dowladda. Wasiirka ganacsiga oo ay weheliyaan wasiirada kale iyo marti sharafto ayaa isagu xadhigga ka jaray xarunta cusub, isla markaana waxaa halkaasi lagu gooyey keeg lagu xardhay magaca wax soo saarka warshadda Duuda. Ugu dambeyn, maamulaha suuqgeynta iyo qaybinta wax soo saarka Marwo Khadiija Cabdillaahi Ciise ayaa Saab TV isna weydiiyey bal dareenkeeda, waxaanay tidhi: waxaan ahay mas-uulka shirkadda qaybinta caanaha Duuda iyo sharaabka iyo yaahuurka hadduu la yidhaahdo. Waxaanan ku dhiirigelinayaa shicibka reer Jabuuti amba bacmushtariga inay dukaano sidan oo kale oo u qaybsan
production national ka wadanka lagu sameeyo inay furaan dhool meerood oo kale ka furaan insha Allah tan waa tii noogu horeysay waxaanan ku guda jirnaa inaan zone de libre échange comezaga inaan u qaybino amba Ethiopia amba dhulka kale afrikaanka afrika de lestiga amba Somalia iyo hadii la haydaado inaan garab dhigno aanahan duuda aanayaashan wadanada kale ee gaalka nooga yimaado inaan garab dhigno oo la barbar dhigno iyaan ku guda jirnaa hadii la yaraado hooyo sahre yoonis tukale oo ka mid ah ganacsatada ayaa iyaduna sheegtay in loo baahan yahay in la isgarab taago warshadan waxaan ahay dumarka ganacsatada ee alaabada soo dejiya iyana ahay maanta shucuurtaydu aad bay u faraxsan tahay waxaan ku farxayaa waxa weeyeen aan duuda container lama soo saarin fred dabor laga ma qaadin ashuur laga ma qaadin dalkeena xamaal ma soo dhaadicinin dalkeenu ku yaala weeyey warshada ku taala warshada waan ku faraxsanahay aanu duuda maantana noogu dareen yaud Cali Ahmed Rabi Cali Seyo Sab TV magaalada Jabuuti